مسؤولين كترسن مامولك قبل كبنادر أو أي قيب كيهين قدومي كحيان كولها جودة قبل كبنادر يسيد وكله قدومي كحيان كأرمها بلشدة أي واحد يسميين كرمير كأدنا بالعسوعلين تعاسمة دا يسيد وكله نلينتا waxay socdaal ku soo mareen isgoyska X control ilaa isgoyska Cali Kamin oo aan haatan ku suganahay ugu horeyn waxa goobta ka hadlay agaasimaha howlaha guud ee gobolka Banaadir waxa uuna sheegay kormeerkoodu waxa uu daarnaa caawa kormeerkeena koowaad oo ku qotamay in la soo fiiriyo leereenta nadaafada laamiga oo labada gudoomiye oo shaqadaas iska lehed iyo labada agaasimo guud ee shaqadaas lehed iy agaasimiyaasha kala ee kormeerka iska yihiin arintaas oo islaynahay la isla xisaabtanka ay koow ka tahay in la isla xisaabtamo madaxdi madaxweynaha ugu weynay oo ku xiga gudoomiyaha gobolka Banaadir ayna soo amreen oo gudoonkeeni sarane oo nagu kor goobayo wixii aan qabanay insha Allah taala aadaan ugu mahadcelinayna wadooyinka aan soo marnay dhamaantood iyo wixii aan soo tusnana insha Allah ayaga ka hadli doono gudoomiye ku xigeenka arimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdiciis Ismaan iyo gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee gobolka Xasan Maxamed Jimcaale oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay bilicda caasimada si ay ula tartanto caasimadaha caalamka waxay intaa ku dareen in si degdeg ah isbeddel dhan walba ah ay sameyn doonaan iyaga oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay garab istaagaan dadka hoosha ku howlan ee shaqadaas oo aan ka soo bilaawnay caawa abaar 3 saac ee degmada Dharkeenley haddana aan joogno degmada Wartanabada isgoyska Cali Kamin oo muddo oo aad u fogna anaga ahaanteena oo aad aan waqti badan aan soo kormeerin meeshan laakiin farxad ay noo tahay waxyaalaha aan oo maxaa yiraahda aan u dubgalno waxa kamid ah nadaafadii magaalada Muqdisho waxaan u mahadcelinaynaa ii sheeg in bahdi nadaafada ka shaqeynaysay u dhowr adeegaysa shaqaalahaas waxay mudan yihiin ilaa waal mariyo waana ku ammaanaynaa howsha ay qabteen annagoo runtii ka duuleyno shaqooyinka maalmaha socday yaan waxaan kusoo kala bixinay kormeer dhammaystiran aniga iyo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada iyo tiimanka kala duwan shaqadii ay hayeen maalmihii lasoo dhaafay tiimanka oo aan caawa ka soo bilownay soona Dharkeenley X control anagoo socodheer ku soo marnay wadooyinka jidka wadnaha sodonka oo hadda ku sugannahay Cali Kamin anagoo aad u qadar rabno inaan horena ugu sii gudubno insha Allahu taala waxaan u mahadcelinayaa tiimanka shaqada adag ee ka qabteen nadaafada oo runta inoo muuqanayso wax la taaban karo oo mugle oo miisaan leh waxaan leenahay waa mahadsan tihiin waxaan idin rajaynaynaa shaqadan inaad hor u sii wadaan lana ilaaliyo dibna isu soo laabanin wasaq iyo nadaafad darro dhamaan sida aan ku soo bixinay kormeerka waxaan noo muuqanaysay in leerarku aysan ahayn kuwa shaqeynayo oo ay cilad ka jiraan waxaan rajaynaynaa insha Allah taala maalmaha soo socdo in dadka reer Muqdisho ay arki doonaan wadooyinka magaalada Muqdisho oo wada iftiimayo oo wada hilaacayo oo runtii ay ka muuqato iftiin iyo nadaafad iyo runtii horumar taasoo runtii tiimka cusub ee gobolka Banaadir ee uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madale ay qayb weyn runtii ay ka tahay siyaasadooda lagu horumarinayo gobolka Banaadir in ugu horeyn bilcada la soo celiyo leerarka loo shido taasoo runtii qayb ka noqon karto sugista amniga marka waxaan rajaynayaa insha Allah taala maalmaha soo socda in aan arki doontaan in magaalada oo wada iftiimayso xaaladeeduna ay fiican tahay nadaafadeeduna ay quruxsan tahay bulacadaha iyo waxyaabaha la xiriira oo dhanna oo idan hadda shaqo ay ka socoto dhowaan adduu ay baqdaro aad arki doontaan in biyoxiranadaas oo runtii dhibaato badan ku hayay shaqo badan laga qabto oo runtii aan ku guuleysano muddo aan ka badnayn hal sano gudahood howlahaas oo dhan lagu qabto insha Allahu tacaala arrintan ayaa imaanaysa xilli mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir dhowaan lagu sameeyey isbeddel waxaana la rajaynayaa in ay la yimaadaan horumar la taaban karo mas-uul waliba waxa uu xusul duub ugu jiraa sidii ay kaalintiisa u soo muuqan lahayd Safiya Ismaan Cabdulle Shabeelle TV Muqdisho